wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP ee dhinaca horumarinta u qaabilsan qaramada midoobay ayaa kormeer ku tagay xarumaha ay leeyihiin ururada dhalinyarada ee magaalada Kismaayo. Waxaa warbixintaasi inoo haya wariyaheenna Xasan Yuusuf Maxamed Shafadire. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhaweeyay wafdi ka socday UNDP kuwaasoo degmada Kismaayo ka hirgeliyay mashaariic horumarineed. Wafdiga UNDP iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan is-xogwaraysi iyo soo dhaweyn ku yeeshay howlka nasashada ee garoonka, iyadoona intaasi kadib loo soo gudbiyey magaalada Kismaayo si ay u indhaindheeyaan goobaha ay mashaariicda ka fuliyeen. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi ayaa markii uu soo idlaaday kormeerka wafdiga UNDP warbaahinta uga warbixiyay kormeerka wafdiga iyo waxa uu ku saabsanaa isagoona xusay in xilli walba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay xoogga saari doonto kobcinta garaadka dhalinyarada iyo sidii loo heli lahaa fursado shaqo. Waxaan na soo gaaray wafdi ka socdo hay-adda UNDP ee qaramada midoobay. Wafdigaas oo u imaaday wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaarado kale, ulajeedada ugu weynna wuxuu ahaa mashruuca ka socda Jubbaland ee lagu talagalay horumarinta xirfadsiinta iyo shaqo abuurista dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Si fiican ayaan saaka ku qaabilnay, aan ku soo dhaweynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kadibna waxaan kormeer si wadajir ah ku sameynay mashaariicdii ay qabatay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ee xirfadsiinta iyo horumarinta dhalinyarada. Goobo fara badan ayaan soo booqanay, oo ugu horreysa goobihii dhalinyarada aan maalgelinay oo runtii aan siinay maalgelin iyo soolarka lagu tababaray. 8 bilood ay tababarinayeen, kadibna maalgelin baan sameynay, tukaamaa loo furay. Marka saaka si wada jira tukaamadii sida u shaqaynayaan, ganacsigoodii meeluu marayo iyo waxa iska bedelay noloshooda ayaan saaka qiimeynayne. Kadib waxaa kaloon booqanay xarun oo lagu tababarayo 100 dhalinyaro ah oo lagu tababarayo xirfadda solar energy-ka ama barnaamijka ku shaqeeya cadceedda. Kadibna aan rabno markii 100-ka u dhamaado tababarka in la maalgeliyo, laguna maalgeliyo wixii lagu tababaray sida solarka. Kadibna aan siin doono ama aan geyn doono shirkadaha ka shaqeeya arrimaha solarka si aan ugu sameyno shaqo xarbin, kadibna aan u maalgelino goobooyin kale oo hadda dhismooyin ka socda oo ay wasaaraddu waddo. Baan berri booqan doonaa, waynala joogaan isbuucan, meelo badanaana la booqan doonaa. Waxaan kala hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa istaraatiijiyadda shaqo abuurista iyo wax ka bedelidda dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland inta aynala joogaan. Insha allahu tacaala intaasuna ku ekaa maanta wafdiga noo imaada. Wasiirada iyo maxalle madaxda kalena berriba is arki doonaan hadduu ilaahay raalli ka noqdo. Wax badanana wada meel dhigi doonaa si aan u helno qorshe cad oo lagu horumariyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baa u mahadsantiin. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.